koonfur galbeed saddex arrimood ayay caan ku tahay. Kow, nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya qaadatay waxaa la yidhaahdaa, ma ogtahay, Puntland waa hooyada federaalka. Haddii Puntland hooyada federaalka ay tahay, oon garwaaqsanahay anugu, aabihii federaalka ka weynoo, fikirka federaalismka wuxuu ka yimiday asalkiisu deegaanka maanta loo yaqaano, deegaanada maanta loo yaqaano koonfur galbeed Soomaaliya ee gobollada Shabeelle Hoose, Bay iyo Bakool. Fikirka federaalku halkaasuu ka dhashay. Afartameeyadii waaye ma dhowa, sidii loo tukubaya waa un la gaaray. Caanay ku tahay koonfur galbeed Soomaaliya waxay caan ku tahay in baarlamaanka labadiisa aqaltirada ugu badan ay ka soo jeedo dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya, 77 xildhibaan ee labada aqal ah. Dowlad goboleed xildhibaanada ka soo jeeda ay u soo dhowaanayaan xataa ma jiro, wa taariikh ay leeyihiin. Qodobka saddexaadna, doorashadii ugu fiicneed ee dadban ayaa ka dhacda Baydhabo iyo Baraawe, in lagu hambalyeeyo ee loogu mahadceliyo ee lagu qadariyo lagu qiimeeya la sugaye, in la yidhaahdo idinka kaliyaha wax idinka qaldan yihiin oo waxa dadban oo dhan idinka kaliyaha wax idinka qaldan yihiin aad iyo aad aan ugu xumahay. Soomaalida waxgaradka ee qarannimada iyo midnimada jecelna arrintaas inay uga garaabayaanan aaminsanahay. Arrintaa ma jiro ummad inta u tashatay sidaa ula dhaqantay. Arrintaa mas-uuliyaddeeda waxaa iskale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, cid la wadaagta ma jirto. Haddii la taliyaashu ka xumaadeen, hadda ka horaan waxaan maqlay waayihii dagaalada ceebeed ee sokeeya ay jireen, ayaa nin oday ahoo waayeel ahoo qiimo ku lahay ummadda uu ka soo jeedo, ayaa inta xanuunsaday waxaa soo booqday odayaal iyo culamaa udiin waaweyn oo waladagu waa xanuunsaday balaan soo salaana yiri. Markay u tagaan la fadhiyaan bal xaalkiisa laga warsanayo, alxamdulillah waa ladanaha uu leeyahay, ayaa madaaficu ka kor dhacday. Haw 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 waa la yaabay. Dadkii qaaraa dhulka fadhiistay, qaaraa sariiraha hoos galay. Odagaa xanuunsanayna wuu ogyahay madaaficidaasu meeshay ka dhacaysa iyo sababtay u dhacayso. Odayaasha uu inta qalbigu u qaboojiyay wuxuu yidhi, akhyaaray wax dhiba ma jiraanu deriska iga xumaaday raalli ahaada. Madaxweyne Cabdicasiis lafta gareen saaxiibada qaarkoodaa ka xumaaday marka, ee colaad iyo cuqdo kale anigu ma arko. Waan arkayay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Daniyoole, waa nasiib darro waxa dhacaya. Anigu oday baan ka noqonayaa inaan wadahadal ka furo meeshaad daawo ka raadsho. Hadday diidaanna loo joojin maayo, loo hakin maayo, doorashadu waa dhacaysaa iyagoo maqan. Aad baan u la yaabay warkaasu war siyaasi iyo war aqoonyahan maaha. Waxaan ku tilmaamo garan maayo. Saciid Cabdulaahi Dani hadduu wax xalinayo, wax daaweynayo, dhiig kuma daateen magaalada Boosaaso ee magaalo madaxda dhaqaalaha Puntland ee taariikhda leh. Wixii ka dhacay boocane hoostiisa uga dhacay ma dhaceen. Taariikhda Puntland intuu madaxda ahay aad baa loola socdaa. Kutakrifalka awoodda, dastuurka Puntland ku tumashadiisa, kusii dheeraan maayo. Laakiin nin gurigiisa hagaajiyey ayaa guri kale wax ka hagaajin kara. Puntland dhafoorka ay leedahay maanta
intay jirtay intii madax soo hogaaminaysay weligeed ma gaaray halkan. Saaxiibka Sayid Cabdullaahi haddana waxaan leeyahay niyow isku noqo, xisaabtan bal taariikhdaada intaad madaxweynaha ka aheeday Puntland xisaabi isa sax ku dari maayo dhibaatooyinka kale oo qeyb weyn uu ka ahaa ee dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ka soo wajahay. Intaa ayaan uga baxayaa. Puntland sax waa hooyadii federaalka, laakiin Soomaaliya ogaada aabihii federaalkana inay tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble isagaa looga fadhiyaa inuu xalliyo arrinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka aan maqlayno iyo mowqifyada ifafaalaha soo baxaya inay go-aan ka gaareen ay yidhaahdeen anagu wada shaqayntii waa ka joojinay ku ekaan ma karto. Ra-iisul wasaare Roble waxaan ku leeyahay sabab ha u noqon, awal baa waa go-nay u jirtay Koonfur Galbeed Soomaaliya ha ku khasbin inay go-aan ka qaataan ka mid ahaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya ama jamhuuriyadda Soomaaliya. Waqti baad haysataa xalli, haddii durbaan kale lagu tumayo ha dhegaysan. Sumcaddaada iyo mustaqbalkaaga iyo taariikhdaada adoo u daryeelaya xalli arrinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waad xalli kartaa haddaad quman tahay, garab baa lagugu siin karaa haddaad quman tahay. Intaas ayaan uga baxayaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa doorashada dadban ee shuruucda iyo heshiisyada iyo xeerarka laga dejiyey oo Soomaalidu isku waafaqday, iyadoo aan hore ugu tilmaamay inay horiweyto ahayd oo beesha caalamku nagu waafaqday. Qodob ka mida waaye magaalada Garbahaarey iyo kuraasta taalla ee maanta waxa ka jira aan ognahay. Anigu ma aaminsani, laakiin way jiraan rag ku riyoonaya ama siyaasiyiin ku riyoonaysa Garbahaareyon doorasha ka dhicin oo 16 xildhibaan aan lagu soo dooran ayaa guddoon baarlamaan labada aqal iyo madaxweyne la dooranayaa dhalanteed inay tahay aaminsana. Gobol weyn oo ka mid a gobollada Soomaaliya, shacabka ku nool oon ognahay inay dowladnimo rabaan, xaqooda cid inkiri karta inay jirta ilama aha. Heshiis iyo shuruuc baa lagu galay, habraaca lagu qoraye. Ra-iisul wasaare Roble ha ka daahine ciddaad kaashanaysa inta kaashatid doorasha ha ka dhacda Garbahaarey, xuquuqdooda dastuurigaana ha helaano bulshooyinka ku nool meeshaas. Nidaamka federaalka wuxuu na farayaa in wada ogol lagu wada shaqeeyo. Waa sax baarlamaan muddan ka mid ahay dalkan waqti adagan ra-iisul wasaare xukuumad soo hogaamiya ka ahay, baarlamaan wuxuu kooram ku shaqeeyaa marka uu shaqadiisa waajibkaa gudanaye, marka lasoo dooranayo 100% in la helaa la rabaa xubnihiisa, oo cid Soomaalihu ayna arag in laga tashaday ama xaqeedii dastuuriga ahay ama mathalaadeedii la diiday. Waxaan maqlayaa xan meelaha la wareejinayo koorum waa dhaafay, 200 u dhaafay golaha shacabku ee aqalka sarena waa la wada hayaa. Marka waa inay dhacdaa doorashadii guddoonka labada aqal iyo madaxweynuhu. Riwaayad siyaasadeed waay, waa khiyaano ummadda Soomaaliyeedna waa ka feejigan tahay. Cid laga yeelayana ma jirto in lagu tunto shuruucda iyo dastuurka dalka u yaalla. Wax badan baa la baal maray, duruufu keentayaa la yidhaahdaa, allay badan lama dhihi karo. Ra-iisul wasaare Roble waa kaa waaya aragsan nahay
wadanka wax badan baan soo joognay, duruufo kuwan ka adagaan soo marnay. Waxaan kugula talinayaa, soomaalidu waxay ku mahmahdaa niman kuu furi dooniyo kuu rarin. Dadka talooyinka gurracan ku siinaya mas-uuliyaduma saarna. Wixii khalad dalkan ka dhaca taariikhda adaa ku gelaya adaana lagugula xisaabtamaya. Ka digtoonow baan ku leehay saaxib, durbaanada beenta ayaan laguu sheegin, yaan qabiila ku khaldin, yaan qoys ku khaldin, yaan niman dowladnimo Soomaaliyeed aan rabin ku khaldin. Mucaaradka, musharaxiinta, dadka durbaanada tumaya waa kuwa diidan dalkaanu inuu madax bannaani iyo xorriyad iyo sharaf iyo karaamo ku shaqaysto oo yeesho. Waa kuwa raba inay ku qaraabtaan magaca qaranka Soomaaliyeed markay wax noqdaan. Waa kuwa raba in looga yeeriyo danaha ummadda Soomaaliyeed xarumo dowlado kale oo deris ama ahaadaan ama meelo kale yimi ajnabi ah. Shasheeye inay amar uga qaataan dalka Soomaaliya siday u maamulayaan madax aaminsan, siyaasiyiin aaminsan iyay ku khaldinaan ku leeya. Shacabka Soomaaliyeed waa soo jeediyaa, indhihiisu waa furan yihiin, waxgarad waaye, xuquuqdooda waa yaqaanaan, waajibkoodana waa yaqaanaan. Aayahooda iyo masiirkooda qof ku cayaari kara iyo dhowr qof oo ku cayaari karta ma jirte. Waxaan soo jeedinayaa oon ku baaqayaa oo codsanayaa in arrintaas aada ra-iisul wasaare wax ka qabato, aday mas-uuliyadda ku saaran tahay. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Hirshabeelle, maamulkiisa iyo goleyashiisa, sidoo kale guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle oo ay weheliyaan wakiilada heer federaal ee guddiga doorashooyinka iyo madaxdiinnuba. Waxaad soo samayseen doorashooyin, aada soo ansixiseen, soo saxiixdeen, soo gudbiseen. Waxaa la yidhi Fahd Yaasiin ha laga reebo. Xildhibaan Fahd Yaasiin waxaa doortay ciddii xaqa u lahayd inay doorato kursiga. Wax dacwaahoo laga gudbiyey maarag in isagana la dulmiyo. Naftirkeedu dowlad goboleedka Hirshabeelle ku tahay fadeexad, inay ka dhiidhiyaana laga rabaa. Waxaan odhan karaa kursiga Fahd Yaasiin waa dagaal shaqsi ah oo uu u qabo ra-iisul wasaare Roble. Waan ognahay meeshay ka bilaabatay. Xasaraduhu markay jireen ee dalkan khatarta la gelinayay, nabad sugidda Soomaaliyeed, qiimaha iyo sharafka iyo karaamada ay ku leedahay ummadda dhexdeeda iyo qaaradda Afrika iyo caalamkaba, waxaan aaminsanahay inuu u sameeyey Fahd Yaasiin markuu madaxda ka ahaa. 10 dal ee sirdoonka Afrika ugu qiimaha badan ay gashay Soomaaliya, maxay u gashay? Maxay u qurux badan tahay xarunta haddaad aragtaan? Muxuu ciidanku u dhisan yahay? Muxuu mukhaabaraadka adduunka iyo qaaradda Afrika wuxuu la qaybsanayaa? Sir badan oo khatar gelin karta siyaasiyiin aan isleeyahay dalkan ayay dhib u geysteen ayaa meesha ku jirta. Cabsi laga cabsanayaa la rabo in la baabaasho, in Fahd la dilo. Waad ogtihiin khatar buu ka badbaaday. In ciidanka la baabiiyo, dabadeedna dowladdu burburtee lagu kala taga meeshan. War Soomaaliya anaga maan dalka joogo, anaga maan shahaado ka ahayn, oon markhaati ka ahayn waxa dhacaya.